هيلابن إنك سبسكرايب تريادو سياها كان أول حريرنا أي تاي مع مقدر إبراهيم داير أي مركان يسوق قارية أو يسوقنا بل حجر نقصينا يا سيدا حالدو مركان سيتاي مع مقدر إبراهيم داير رنتي سجنا كم إذا تبياش رنتي لو وجه عليها يقول هذا الكوسكان مع مقدر شنو ما سند عبد العزيز جيس عبد الله ما سنت هاي إذا كي يدمان شعب ككل غن دلك يدبدا عاو عيارتان وين كلاس عود دلك يدبدي سبع habeen wanaagsan yaan leeyahay asxaabta facebook naga daawanaya kuwa naga daawanaya muqdisho kaybal ee muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waya ibraahim maxamed haajin waxa soo dhawayn doona saaxiibkayga maxamed qadar aan ku hormariyaa maxamed qadar balcaawa xil habeena markii labaad la ciyaaraya kubadan la baasanaya bal aragtida ahantaada garoonka maadaama soo gaartay aragtida kaaga soo baxday maya maya caawa la cimiran yahay abdi casiis aad iyo aad loo cimiran yahay garoonkan maanta qofka yimaada 10 saac ma helaynin qaab waxa ta ciyaartan habeen kan weyn ay riidis ugu suurta gasho yani ciyaartan weyn uu daawado wallahi inuu xofna heli karin yani marka aad fiiriso sida garoonka xaaladiisa ay tahay iyo sida loo soo galayo sida ay suurta gal u heenay aadka ugu dhibban tahay macnaha marka qof inuu garoonkan soo galo yani saacadan yimaad inuu garoonkan inuu gali kar helo xataa macquul ma caawa marka waxaan leeyahay habeenkan waa habeen taariikhi ah garoonkan waa laga dareemayaa inuu aad iyo aad u cimaamadan yahay caawa waya maxamed qadaro halka waxa aan wad ku turayna ma jirtaa caawa maya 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 marada aniga ma dhacaysa kowde horta caawa final waa final kan waa kala yahay waa bari awood horta ma lagu celi karo waliba sanadkii hore waxaa lagu yiri unbeaten oo koobka dhan lagu qaaday sanadkan wali still unbeaten waa marka nimankaas waxan wax ma laga qabtaan waa nimana wax laga qaban kari wayaan maalin dhaweed iyagoo aad xoogaa looga roonaa haddana waa soo baxeen nin meel u socdo waa la yaqaanaa mina ma laga badi karaba asa xun xataa ma laga badi karo marka nimanka waa bari khatartoodu waa leyn shibis ayaana niyahow niman rigoore ku soo badinayo meelay u socdaan laakiin maxamed qadar waxa leeyahay ciyaartoy waa bari koob ka qaadaa u ciyaaraya oo boondheer fanaanadooda xirnaa haddana shibis xiran haa niman waa niman oo boondheer waa bari markay ciyaari jireen oo finalka u ciyaari boondheer ah caawa ka mid ah xitaa tababarihii boondheere ee beriga caawa wuxuu joogaa lagu leeyahay shibis marka taas waxay ka dhigaysaa micnaha niman yaqaano waa bari ayaa caawa jooga halkan marka niman raggeeda ah oo yaqaana ayaa caawa meesha joogo marka cabdicaas waxaan leeyahay horta ciyaartu aad saadaali ma lahan waana ciyaar aad u adag oo aad u weyn waxaan laakiin is leeyahay waa bari mar walba waa fefered yacni kooxda ugu cadcad waa ciyaartan waa bari mar walba ugu cadcad ciyaartan laakiin ma la haysan karaba laakiin inkastoo geedkan kamaldaar yahay oo naclaabuug yahay oo ciddaana fiican ciddaan waa bari waaye iyo ciddaan shibis waaye ciddaan shibis habeen shibis waxaa lagu leeyay 1970 iyo walaxdii final mi maani degmooyin marka banoonigan ma yaqaano ciddaan shibis waayo 1970-kii ilmahan idinkoonan dhalan ayaa final ugu dambeysay caawa kamaldaar uu maxamed ma yaqaano mar geedkan ma la isku halayn karo laakiin waxaan leeyahay haddii yaa waxa aad ay tahay shibis ugu cadcad laakiin maya waxa ugu cadcad waa bari ugu cadcad laakiin shibis khatarteeda kama marna meesha waxaana suurtagal inay qaadi karaan yana waa suurtagal marka saadaal ilaa hadda ma bixinoyo micnaha laakiin waxaan kuu sheegaa haddii cadcadaan ay tahay yaa ugu cadcad kuwan ugu cadcad waa bari laakiin shibis waxaan leeyahay mar walba riskiga ay leeyihin oo khatar badan ay leeyihin waya maxamed qadir ibraahim daar oo kugu soo laabanaya ibraahim maxamed xaaji oo saxafiyiinta ka mid ah telefishka muqdisho kebal ayaa markaan isaguna soo dhaweynaya ibraahim soo dhow waa dhowaa geesaada maasanta adiga iyo saaxiibkay qadar kaasoo garoonka nagula sugan caawa way ka duwan tahay habeenadii kale marka la eego dabcan waxaa laga yaabaa qadar el classico iyo habeenno badan in la cimaamaday la tabiyey laakiin caawa ciyaartan wax walba way nooga weyn tahay qiima ahaan marka aan ka egno ay jirto xataa xiddiga xafladda sanadka ee fifa haddana bulukeeti leh caawa kale maxay dhacdadana ka weyn wadanka in habeen lagu ciyaaro ama mar kale wax weynaaba waa sida anagu waxaan nahay saxafiyiinta dalka mar walba waxaan nahay kuwa horumariya ciyaaraha dalka marka aan ka egno dunida saxafiyiintu nin walba dalkiisa uu taagan yahay caawa waa bari iyo shibis siduu sheegay qadar waa ciyaar weyn waa ciyaar ka duwan ciyaaraha kale waa ciyaar xiiseheeda iyo xamaasadeeda wadata garoonka waxaa la soo gaaray 8 saac iyo wixii ka horreeyay saaki dadaa soo booqanayo imaanayay jawigu uu ka duwan yahay jawiyadii hore si toosa saaxiibadu waxay nooga daawanayaan tv-ga caalamiga ee muqdisho cable tv kaasoo meel walba oo dunida si toosa looga arki karo muuqaalkan quruxda badan ee dabcan garoonka banaadir stadium ee degmada cabdicaziis ka socda marka aan u gudagalo laash oo hogaaminaya shibis 2015 waa bari ayuu ka qaaday tartankan isagoo boondheere wata kabtanka shibis waa ninkii laadka xorta a ka dhaliya degmada waa bari isagoo boondheere u safan waa niman si wanaagsan u yaqaana waa bariyiinta
ciyaartu waxay noqon kartaa mid wiji kale yeelata waa bari hadii sanadkii hore 3 gool iyo gool ayaa hadan uga soo adkaatay caawo wajigi hore ma lahan ayaa ciyaartan la leeyahay sida saadaaliyaasha iyo qubarayaasha ciyaaraha Soomaalida ku dheer dabcan ay sheegayaan Cabdi Ciisow wax walba way ka duwan yihiin daqiiqado kadib ciyaarta bilaaban doonta saadaal ciyaaraha Soomaalidu way arag tahay way adag tahay qofna kuma dhiran karo inuu ka hadlo oo uu natiijada wax ka sii sheego laakiin waxaan ballan qaadinaa oo aan ogahay in ciyaartan ay tahay ciyaar ka weyn ciyaaraha wax ka weyn weeyaan oo aan laga hordhici karin la saadaalin karin laga hadli karin waa ciyaar jawigeedu uu gaarsiisan yahay heer reer Muqdisho iyo gobollada dhan ay u soo daawasho tagaan oo caawa Banaadir Stadium ay ku wada sugan yihiin Cabdi Ciise Ibrahim waxa kugu soo laabanaya Maxamed Qadar markan aadaya Maxamed Qadar xilli habeen markii loo la ciyaarayaa taariikhda kubadda cagta dalka weliba waxa la leeyahay sanadkan cadceeda iyo sidoo kale leerarkii lagu dhajiyey garoonka kugu ka casirsana lagu dhajiyey bal isbeddelkaasi ka waran iyo taageerayaasha caawa iftiimkay dareemayaan oo si sanadka hore ka wanaagsan aad iyo aad isbeddelka caawa ugu weyn waxay tahay garoonka waxaad malaynaysaa maalin cad oo yacni cadceedii ay bannaanka taalad malaynaysaa yacni sheeko walba sheeko ka horeysa looga dayi karaa wixii hore oo yacni jijiray caawa la qabyo tiray yacni haddii kulmadii hore ee habeenka la ciyaaray weliba finalkii hore habeenkii la ciyaaray wax badan oo laga bartay caawa la saxay hadday ahaan lahayd sawaxanka taageerayaasha isku xirka bilicda hadday ahaan lahayd iftiinka garoonka oo ilaa hadda xataa aanan laga dareemayn garoonka meeshad ka istaago aad xataa hooskaada inta badan arkiin marka waxa waa caawa aad iyo aad loo soo adkeeyey ciyaartan waana u qalantay ciyaar weyn labadan koox ee maanta ciyaarayna waxay haystaan riyo xitaa annaga aan helin kamaldaari in lagu ciyaaro garoon xilli habeena oo weliba ay Soomaaliya tahay macquul maahan weliba marka laga tago sanadkii hore ilaa sanadka marka laga tago waayihii hore nimankan hadda ciyaaraya caawa waa barigeysan iyo kuwan shibiyeysan markii ugu dambeysay ee waddanka habeen la ciyaaro waxaa laga yaabaa xataa inaan u dhalnaynba habartii odoga xataa yaa ma isku fiyooro geyno ayaa haa kabta ma isla gashanba weli yaa ma isku tuurix ma damicnaa laakiin wiilashan taariikh haystaan taariikh haystaan xilligii ay mataqaana waddankan baroon la eeli jiray habeen inta kuma yaalo lama dhalnayn marka waxa weeyaan fursad fiican haystaan caawa maxaan daawanaynaa Maxamed Qadar ugu dambeyntii waa qofasaxayna caawa shubku tasho wax ma ka tiraa shubku tasho yacni gurigaan weyn oo shube hadduu aad tiraahdaa igu soo kordhaco oo naftaada aad u bareerto inuu kugu soo kordhaco dhagax yaro la soo tuuray inta kaaga dhaco ebel geesow oo geeskan kaaga dhaco wax ma kaatay waxa leedahay bulukeeti waa macnaa waa ka jabane maxaa ilaa shuba ku tashatay macnaa nin shub ku tashatay bulukeeti wax ma ka tiraayo sidaas daraaddeed caawa ciyaaraan daawanaynaa ciyaar weliba ciyaar dhaaftaan daawanaynaa 90 daqiiqo waa 80 daqiiqo meenu hayn haa xataa caawa darba jisaal isla gaari kara hore haa wallahi waaqacii garoonka dhan waaqacii wax nalalka iyo daaran iyo macquul maaha markaan iftiina bilaad Maxamed Qadar maxay tahay kabtaan wallahi maya wallahi ma aamini karo cimaamadan macquul maaha inaan meel kale joognaaho marka Cabdi Ciise waa sidaa balwayn tahay waa waxaan la qiyaasi karin hal mar uu garoonka isla bedelay nal bay ka daarmeen wallahi waddanka waa wax cimaamad buu yeeshay halkan caawa jooga ma ahan Bernabeu ma ahan Kamno Old Trafford Emirates wallahi koonis baan ku sugunahay oo caawa dhinac kasta ka ifaya fiiri halka dhinac dhanka iyo dhanka waxa dhan wasla wada ifayaan habeen taariikhiya ayaan caawa ku jirnaa Cabdiow marka waxaan leeyahay habeenkan waxaan sugeynaa ciyaar weyn oo shub ah oo khatar badan oo 80 daqiiqo la ciyaaray aad u adkaan doonto cidda badinaysana aan la saadaali karin marka waxaan warkooda kugu soo koobayaa waa bari shubha ku tashato shibisne shubha ku tashato labadoodu isku day waa laba shub caawa wax bulukeeti ma jiro yaa waa bari habeen wareegay taqaanaa waa bari habeenka habeenkii soo ciyaartay ma ogtahay soo la yiraahdo waa Baraasiisha kubadda cagta gobolka Banaadir sagaalka sacdiiq yeerka habeenkii diiq marka uu yeeraayo oo uu kuugda leeyahay waa bari waa joogtaa banuuna kamaldaar riixo macnaa marka waa bari waxaan leeyahay caawa waa bariyey habeen wareeg waa taqaan laakiin ogow shibis iyadoo maalin ku ciyaari jirtay caawa habeen kugu wareegtay waa ka hoos bixin karayaan kamaldaariga dartii caawa saadaali ma geli kartaa ma mislada aya maya saadaashi horta niyaha waxa waa saadaal way adag tahay inkastoo ciyaartaada loo gudugal rabo
diyaar ah qodobada bilaaban raba kadib ciyaarta bilaaban doonta laakiin dhanka saadaasho in kastoo aynin wali aynu wali lagu degdeg karin oo yaraan qaybtood barto aan soo dhameysto qaybta labaad ana ku roodi doonaa saadaasha laakiin shub shub ku day waa macna finalku ma cado macnaha waxa weeyaan wiilasheena waxa waa habeen qaadka inuu dhibaya laga yaaba iyo in kastoo ku habeen hor u soo ciyaareen marka waxa waa hadii maala cad ay ahaan lahayd xogaa la saadaasho wala kala ficnaan waa inaad kalaasiis waa laga yaabi laakiin hadda maadaama ay habeen yihiin waxa xoro waxa isleedahay armaad uu kaadi saad isleedahay marka hadda ciyaartu waa bilaabanaysaayo diyaar garowgu waa soconayaan maxamed qadir ibraahim daahir aad ayuu maadsan yahay qiyaarta facebook facebook waa naga daawanaya ee dibadda naga socda waxaan leenahay caawa kamal daar ayaa jira caawa kamal daar weynaa jira tabinteena tooska ayaana goor dhow aanu eegi doonaa inagoo ka codsanayna faniskeena inay noo sii joogaan oo mataqaan halkan ay sidoos noogala socdaan inagoo qaybta hadda soo socota ciyaarta baan ku soo biirin doonaa ya tabiyaha caawa maxamed qadir ibraahim daahir wala baasay kamal daari tabinteenii tooska ayaanu markaan eegi doonaa waa kana durbay bilaabin waa bari habeen way yaqaanaan iyagu waa habeen wareeg waa bari weeyaan iyagu waa bari horbayba ka qaateen laadkii ugu horeeyay ciyaarta oo ayba gool ku dhali karayn waa bari waa habeenku waa taqaanaa shibisna waa habeenkii ugu horeeyay taariikhiyan muddo dheer ay imaanayso garoon kale weyn waa kana ciyaartooga shibis baa ciyaaraya iyaga isu baasaya markaan waa bari baa ka qaad qaalad bay ku galayaan